afayeenka xisbiga muhaafid ka kulmiye xasan gafadhi ayaa jawaab ka bixiyay hadal maalintii sharaxeed ka soo yaadhay wasiirkii hore madaxtooyada Soomaaliland maxamuud xaashi abdi oo dhalila culus tusha u saaray xisbiga kulmiye iyo madaxweyne muusaba sidoo kalena xasan gafadhi afayeenka xisbiga kulmiye wuxuu sheegay inaani jirin xeer banaynaya in lagu wareejiyo gudoomiyinimada maxamuud xaashi waa sida hadalka u dhigay afayeenka xisbiga kulmiye xasan gafadhi waxa hadaladiisa kamida waxaan doonayaa inaan riyo koobkooban ka idhaahdo waraysi shalay baxay oo wasiirkii hore madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi uu jeediyey marka hore qaybo badan buu ka hadlayey intiisa badanina waxay ahayd cay iyo afnagaado madaxweynaha ku waajahan waxba ka odhan maayo waayo markoodii horeba wacayo cayida danin labaa leh mana wanaagsana nin hogaamiye ah oo doonaya inuu hogaamiye noqdo afkiisa maaha inuu caytamo marka kama jawaabayo mana difaacayo madaxweynaha kama difaacayo ninkii yidhi unbaa taa yidhi laakiin waxaan keliya rabaa inaan xuso madaxweynuhu maxamuud goobo badan buu madaxweynaha kaga hadlay xilliyadii kaambeynka wixii uu ka yidhina waa duuban yihiin waa la hayaa intaas ayna kaga filan madaxweynuhu waa kii uu maxamuud barya ka hadlayey isma bedelin haddeerna waa isagii laakiin waxaan u malaynaya isbedelku inuu maxamuud ku yimiyo malaha wuxuu jeclaa inuu arko markuu muraayadda ka arki waayey waa laga yaabaa inuu dabadeedna uu isagu isbedelay waxaase wanaagsan inuu qof hadduu qof weyne oo mas-uula oo weliba xilal waaweyn hunguri ka hayo hayaabaha qaarkood waa laga wanaagsan yahay taa ku dheeraan maayo arrinka xisbiga xisbigu xeer buu leeyahay waxaana lagu dhaqmaa waa xeerkiisa haddii muran yimaado oo la isqabto oo xaajo la ysku qabto waxaa marjaca oo loo noqdaa waa xeerka intaan ka ogahay xeerka xisbigu meel ay kaga taalo inuu madaxweynuhu marka uu ku guuleysto doorashada wareejiyo ma ogi hadday taas jirtona maxamuud de waa qodobay leen xeerku yahay isagaa looga baahan inuu yahay qodobka caynka iyo caynkaasa baa tilmaamaya inuu madaxweynuhu wareejiyo haddii bisa ay tahay madaxweynuhu inuu wareejiyo waa kuwa ka lagu wareejinaya iyada lafteedu waa su-aal yaa boqran ma cid baa iska dooran miyaa loo tartamayaa ma cid waa iyo cidda lagu wareejinaya arrinkaasuna waxaan isleeyahay caddeymihiisa ayuu u baahan yahay inuu maxamuud caddeeyo haddii dee loo ballan qaaday annagu maanaan ogeyn cid gaarahoo loo ballan qaaday haddii loo ballan qaaday oo cid uu ballan qaaday dee inuu si fiican u muujiyo oo yidhaahdo halkaa iyo halkaasay haydo ballantaana waan qabay ciddaasuna way ballan qaaday maxamuud dee taasaa looga baahan yahay laakiin waxaan ogahay xisbigu waa dimuqraadi ummad badanina shacbiyad ballaadhanna uu leeyahay oo lixda gobol ee waddanka ah xubintaa uu ka hadlayana waa loo tartamaa qofkii ay doortaan golayaasha u degsan xisbiga ayuun baana guddoomiyaha noqda maxamuud tanaasulaad badan baa loo sameeyey maxamuud markaan taariikhdiisa dib ugu noqdo meyirnimadii burco 1991-kii tanaasulaad baa loo sameeyey rag badan oo ladda ah iyo kuwo ka waaweyn oo jabhadii ahaa oo aan maalinna ka bixin ayaa maxamuud uga tanaasulay meyirnimadii burco baarlamaankii boorame ee 1993-kii maxamuud waa loo tanaasulay markuu diiday inuu hadho waxaa la tanaasuliyey ninkii ugu siyaasadsanaa Soomaaliland oo jaamac saalax axmed la oran jiray maynaqana ku magac dheeraa siyaasaddana galay waqti aanay dad ku jirin xogeeye guud ee xisbiga SNL ahaa itoobiyana ilaa iyo xayli saleysa ay wada shaqeeyeen ayaa uga tanaasulay maxamuud
حانو أركا تقالك أو مانتا أو إعلامي شعبي بو هرتي وحقية شعبي بو حقية ينمير بي فريانو هدو برعتها غنى إيري بوركي برعي وساقو حري سيحي ساقو حري باسوقي شعبي قيد دماية كل مية إعرقابو الشنطة يلي حدا قف سوى ساري لها كونسلكا إيو هالك قف بضي أي سوقي أنو هرتا ميل لغو بلامي أو حمود وحلقو سيني لغو من السين بكريني أنو قموغي هدي بس آي تهي إيو حلسكو وريشيو دي نظامي أبا چرو رك بابا سيستم كبا كسي چري يا دي كوا سابة تاقنا هدي عدو حلقو وريشيني لكن أنو محمد وآون دول كبوذي ما أركو ميل وحلقو وريشي هالك وكلي هاي بوغي يقالن كي يستول صارن بان وريشيني مدحوينة وريشي محمود مدحوينة موسى وحبكم وريشي لكن مدحوينة أحمد محمد محمود سيرانيو أي موسى كوريشي دولة دمدا كتانا يوشاقن ردوان سليبان عرب ورقة تلفزيون كالسهن مقالة ده جيسة بحسن جروب اوف كامبريز و هرمود كشركة لها سودة چنتا يدو فينتا بدا عدها اي جيسكا افريكا بحسن جروب وقوك هالي دمان با قلب كاردسمها يا قلب يدا كالدوان اي بيها سودة چنتا راشنكا قلب يدا اي نوع كستو مشينة دا وحصو ساركا اي تايرا دا قاديد كيرير يكو واوين حد كستا اي عين كستبا سيدو كلي بحسن جروب اوف كامبريز وحو كو عان يهي ودكي ليسا دمان با قلب كالكترونيكسكا غرهان الالكترونيكسكا حفيسي دا يقريها قيبت الريال استيت كا بحسن جروب اياد كيه ليسا كرينتا قريها يا حفيسي دا او عصريا كو حد نو بحسن جروب حقبتراها باهيها بلشدا وحي فافاهنين تاسي دير نقو صوب بوقو حرمها الدالكا مبانا نغلا صحرير تلفن نظا هوسي دين كموغدا بلنتين نوا بحسن جروب اوف كامبريز